waa qaybtii labaad ee barnaamijkii xusuus reeb oo uu kii hore marti noogu ahaa muuse biixi cabdi, kanna waxaanu ka duubaynaa qaybtii labaad ee barnaamijka. Qaybtii hore waxa ay noo maraysay 1900 iyo markuu soo dhammaystay 85-kii qiyaastii, ama horta markuu Mareykanka tegey, bal hadda wuxuu bartay waa kan ha la soo celiya layidhi, haddana way noqon weyday oo safiirkii waxay isu noqdeenoo dabeedna waxay noqotay inu halkaa ka dhammaysto. Bal markaa intaa intii ka dambeysay iyo ilaa intuu islaamta kusoo biirayay iyo jabkii iyo baabi iyo dambe u soo quliso qaybta ku lahaa, ayaynu qaybta labaad ka bilowmi doonaa. Muuse Haye, maxaa markaa meeshii markaa tegey dee safiirkiina uu sadagii noqday, waan iska qaboobay wixii xamar laga hadlayay, dee in wanaagsan baa noqday. Waxaan waxaa la sheegayaa ma jiraan markaan dhammaysto waa noqonaya, waa noqonayaa ballan, waa noqonaya ku dhexaajiyay. Dabeetana waxaan ku dhahay cod yar bay taagane meeshu waa ka dhaxan waay hawl badanta xaaskayga maqana xaaskina halay keen way xaaskii inantiisi soo koray inuu soo qaado uu keenay dana barwaaqaan iska ahan waat anoo foodlii wada iskuulkaas oo dhadhaweeyey ayaa waxaa dhacay dagaalkii buuraha maya lixdaa la dilay way dabeetana idaacad walba way ka qaylisay. Deetana telefoon ba aad sabada laga soo diray, waxaa ila soo hadlay alan xaristay ninka laha Aadan Shiine, Cabdulqaadir Koosaar iyo Aadan Salaamaad, saddexda baa lagun xaristay. Allah yarxamah. Deetana waxay ugu yidhaahdeen haddaad fadhidana kacoo soo dhaqa, haddaad taagatayna soo dhaqa. Habeen labaadkiina rag badan baa ila soo hadlay inaa askar kamid yahood dayb guri laho inaan ka hadlo shabi laho carabtan lagala socda waxaa la dhahay khaaji waqtigaagi baa jooga waayo dalka waxaa loo jiray hebelba waqtiga ha baxo. Marka hore Aadan Shiine waxaa la yidhi baxay ninka raada dhagax dhulkay mareen qurac ay ka baxeen, waxaa ku yegay Maxamed Kaahin qorshuhu ku jiray, waxaa ku jiray dayb guri Shakiib, ninka loo jiray Muuse Nadiif, saasaa la isku xigay qulba qola ha dadana da sidii waan ku tashaday ila waa amar waxaa laga soo amray taliskayga guud eeda laga soo amray. Waxaan ku ihi waxaa ilaa bilba ayaaba lagu xidhaya koorasa imtixaanka dhameeya oo dee farsamada haya hagaagto si dee safaaradana aan ogeyn uga hesho dee hawshii ha da sidii waan loo nin tegayaan dee ka ahaa safaaradi si wacan buu ayaa lagu soo mabixiyay gacaltooyay xitimaal jidda markaa saddex habeen hurday guri ayaa waxaa ku raadinaya mukhaabaraadkii Sacuudiga way saddex habeen guriga laga saaray. Shantii iyo barkii diyaarad ka duulaysaan Abdow raacay, waxaan ku roonaa laba fiisa sitay way Abdow aan ka degay oo mukhaabaraadku maxay ku doonayeen balay safarda raadsi TF weyn tii uu naga soo baxsanayaa hal qabto tii soo shaydaan soo mukhaabaraadkooda balaa ahay moogti kabash kabash. Waxaan ku roonaa marka hore laba fiisa soo qaatay dabeetana waxaan ka degay Abudabi. Abudabi way meel yaroo Yafuur la oran jiray oo dadka dayrka galaan ayaan meel yar oo sandaqad yaroo ansaba meel yar hurush marka waxa diiday waxaan doonay inaan helo inaan tagay Ethiopia. Ethiopia markaa way nagu cusubtay oo marinkeeda iyo wixii adag dibadda laga tago xaaskina waxaan doonay kaga taga meelahan carabaha. Markaan joogay balaha dhowr iyo labaatan shameelaha waxba i haag laayihiin fiisadan iska warlowdahay ayaa cashayda baadana qayradhaan timid oo lai safaaraddu ay kugu daba taagan tii Abudabi baa yara kudaba taagan asugu ma bixi kartid oo hudheel ma tegi kartid oo meelba ciid bay ku dhigan mukhaabaraadka carabta way dhuumashaanka fuula airboolka Jabuuti baa ka degay way Fariid Jabuuti markaan maraayay baasaboorkii Soomaaliga ahaa waxaan ku riday dasbinka way waya abahay baa rajibtay ahaa ana kaar baan ku lahaa aqoonsi marka waxaan ku tala galoon in haddii la isqabsaaray maba ihi aan atrahaa unaan ugu rajibtana jimba wadaada habeenkii markaa saxday ayaa arurtii laga duuray way Jabuuti ha walaa qabtay walaa qabtay way fiistaa leegay waana war waana leh oo caynkaas oo abahay oo sharciyeyna oo kaasoo raadkayga waa la helay rajibtana habaat way soo baxday cadaatay inaan reer Jabuuti ahay
aabahay jibuuti ahaa anaan kaarku ahaa waa todobaadkii markii aan galayay askarta diyaarad baan ka raacay jibuuti fariid edeen laakiin dukantii kale u boodo lumay fariid oo aabahaa markii hore militari ku ahaa meeray jibuuti sivil buu ahaa ku ahaa eerboorka shaqan jiray dabeeto inta la qabtay ayaa chief iyo joog iyo fadhiba la isa warogay nimala jandarma marcelon nafta si lagu yiraahdo la garan waayo marka maya yaa la soo hakinaya koofi cadiima jeex wax buu joogay wuxuu leeyahay diyaaradda arrinta lay saaray dabeetana odayaal badan marka guhaad baa wasiiro libaaxa way ciise gawoon dhowaa odayaal badan baa isu tegay koob iyo tokii maalima isku daruureen xasan guuray waa raggii ay soo wada halgabana wa xidhnaayeena soo dagaalamay waxdo ma jireen war waa sidee barti baa laga soo saaray horta kolkaasaa la yidhi aha ma ina hebel baa ina xuseen biix wanaanays ina xuseen ba layidha aabaha uu garanaya xasiguladii odaashan iyo dee dad isku qarnaya isna waxaa la yidhi alalaha dee isagu waa rajbute maxaa waxa dee waxaasoo xaggaa berigii hore lama wategi jira isticmaala ka hor waa faraak laga qaada la yidhi hala sidee sharcigiis maya waa soo socotaa indhegs waan iska degay waa la yaadhay dowladdu ayaa waxa lagu yidhi soo maado markaa dee mayhi qoladii safarada ahayd hagu dul wareegto nin tiirar adag qabsada qaar nima qaadi karo dee qolada hejudaa waxay gu yihahdeen shaydaanka iska naar haddaad duulsa hadda reer jabuuti cidi kuma diido sharciga oodeeday in reer jabuuti atay wax dalkaaga imaanso halkan iska joog khaliiga rabsha waxaadowladda aanu jaarka anaga soona nolanahay annaga raggaa la dagaalamaya don't contact them xidhiid ha la samayn ma la sayn karti haddaad dawad ku joogiso caykaas haddii kale dedan waxaad ku hadiraysaa dalkaasoo herdema ku fuulaya ma caddahay haa way cadda maxaad bikala doonaysaa waxaa doonayaa inaan hawl baaga taala abudabe baasaboorkina la ysiiyo fiisana lala raadiyo way labadii waa laysiiyay waa iska dhoofay abudaba dib ugu dhoqtay markiiba way safaaradda hay ugu dhoosto way safaarad adoo nin reer jabuuti ha deetana halkaa markaan tageen saa isu hubsaday ayun baan dee ethiopian airline jeer ka goostay way ha dee oo abudaba timaada baasaboorkana waxa lagu galaa bilaafiisa loo jabuuteen ha arrintu baan ka deg idaacad yare waxay wareysteen oran jiray halkan waxaa laiga yeersiiyey aroorti waa sharci lasoo saaray afar iyo atan ku jira laga kasilgalay dhalashada jabuutiba dhalashadii jabuutiba laga baabiyey aniga gabah xasan yuuris ba aduu socon dee baarkay yuusufkii maxaa loo jeeda yuusufkii yihin kan imikana joog war intii meesha wixii dee jooga ku dhalashada jabuuti baad lahaydeen yaa la yidhi ha ilan jabuuti kama dambaalan karto safaaradda dacwadeedii ha wa o wa medikaba baasha ugu jabada medikaa ugu abuuraya xasan guurid kama dambaalan kare marka mushkiladaadii waxay gelisay not only tii soomaalida ee jabuutiba xataa taasina saasay noqotay waa maana adda kale imika sharciya lo soo jabaade ka inta gale wari baaban qaatay mariyaha soo qaada meel baan ku socday hargeysan ku socday maa sidaan dee ku tegay saasaa dibadna ku tagay halkii baan ku tegay raggaya waan u tegay marka waxaa lagu waa soo nasatay furadka hore qabo furadka hore ordo toos baaban u tegay toonaba magaala ma joogin ilaa edhiirkaan kasoo galay dee meesha magaalaha ma arag fadku mad fadhidi maaba soo gelin maaba soo may kun iyo sagaal boqol iyo shan iyo sideetankii baan markaa gashay ethiopia waxaan taasa igaad ka haysatay ray waa kugu noqonaya adduunyada waxaan u nibcaa waan ugu baqan badnaa xabashi iyo libax ninkan caayi cadowga war wuxuu suu wuxuu diray waaba xabashi kama nahay ninkan jiray anaga xabashina aragay baa niga dhexay cadaawadda haysay sabentimankii ninka ugu waxa ugu weyn la dhacay baa soo gahay haddana dee waa tan la tegey diyaaradda markii laga degay ayaa gabadh horta diyaarada waxba kamaan cunin ta ku sheegaya baqa daraaddeed iyo environmentka ugu adkaaday kimistaasa igu horeysay maalintaas baashan aan jeerada lahdo oo markii dambe aada u bartay waan diiday anoo biyana cabin oo talo maxay noqon ku taagan ayaa dawladda ka degtay ayaa degtay moment aan baqda noloshay taasa ay u adkayd way absida uwen markaas igu dhacday markaan ka degay dadkii kuyugi saa usoo galay baasjarkii ayaa gabadh dhar ramaadi dambas dambasa xidhan oo gaagaaban
halka ugu joogto ha aya safki xafiiska si istaagtay asimiga ay geeyay kosan ama halatay soo bayd asana ku dhamaatay khalas baatil baad ah saasi koridor ee wara la xatay waan daba galay nin safari xiran oo xafiis soo fadhay aya leegi ana ka fariis koob yar oo buun oo ka geer yar la idin umiga degaya tetana fikir isugu raad way waxa uu ku soo dhaw tobeya way soo bati ninka hada fayl soo saaray oo ku sugi lal maanta u dambeysay aad garaacdeen een waashan kala marda ha dadkii ku dhintay ha iyo wuxuu ku warbay odantii ciidanka aad mooyintii kale iyo wuxuu akhriyay wuxuu sheegay ayuu waxa soo xasaran dhacay laakiin asbar adawad bala macnaheed intaana wad garaacday waxay ahayd aqoon iyo mise isfaham la'aan baan waxa u sameeyay toobii halka waxa taala in wixii hore loo dhuro inaan walaaltinimo nabad bilowno halkana maanta ammaan baad ku joogtaa waxa soo baa jirmay nabad baan ku joogina tan waxa waxaan waa guraanade waa lagu cadaa waa lagu hadal iyo ay ka dhabtahay maxaa siiraaye iyo ragii madaxda ahaa ee xisbiga in maxay ula joogay ilmaan waxa lagu soo dhigtay halka yare waa kan bombka tuurtay iyo meesha garaacdeen aanu akhriyay waxa ay u xasaas sameysay haddii ay ka dhabtahay wanaagga ninkan uu ku sheegayo iskuulsigii muxuu raggii kale ee madaxda marka waxa uu yidhi madaxdii axmed siraayo koosaar ayaa ku sii ay hudhalka halkan jira aan ku geyn doono marka waa la duwaa waxa tan kafee ma cabin oo meel cabi karaya halkan ma cabaan kuwa kafee kaga kafee aan online xawayarayna mugti markuu intii inuu soo dhaweeyay eenantina uu yeeray darawal baa loo yeeray gaariba ay saareen magaalada soo dhex mariyay way arigis isaga ma soo raacin inay wax soo daray af haddii ugu horreeya halkan ku sheegaya ee bartiga soo booday way nin aan isku kaasa jiro maxaa cabdi loo jiray macalin baa uu dhintay markuu ku dhintay yuusuf kale labada isku raas baa uu si wanaagsan sabab u garanay wax xagga dumar fadhiyo leey marka ay u gudbinayaan iyo laba nooxro aan garanayn jihada ahaa saddex ma jooxayaan waxa la igay siinayo koosaar shiine allahumma salli ala muhammad iyo toban malali codo kale gabah war waxaan ku rag badan oo meesha fadhiya darto markaasa nolosha kusoo noqoto markaasa nolosha kusoo noqoto wixii lagu tusayay tan taas waa taa igu riday magaalada mar iskaga cararo horta magaalada hore u dhaaf mar qoray qaato sidaan kaa gudbay sidii waad kaa gudubtay nolol cusub oo inaan ka sheekeyn karayn oo ifi aakhira ah oo ninkayga mareykanka ka yimid kaba la'aan iyo goog la'aan iyo cunto la'aan dib u bilaaba iyo biyo la'aan horaad utaqaanay markii intii aad ardayga noqon baad sii taqaanay oo nasiib intaasna dhinaca kale kuu noqonaysaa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 a dee geelayaa haystay taasi waa run lakin xaaraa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 a
noloshaad way isbedeshay saad sheegayso qoladii soomaalidu inteeda badanaba ay necbayd aduuna aada necbayd yaad u tagtay ciidankii aad u dhaaratay ee dowladdaadiina waad ka tagtay oo tii cadowga lahayd bala soo safartay waxaa kalad ka soo jeesatay maxaad siday kula ahayd markaa waad ii sheegtay dareenkaaga gaarka ahi kalsoonidaad isku qabtay inaad ama cadaawadda intaa leeg ee qolada kugu gashay maxaa kugu dhaliyay ee kugu kalifay horta jawaabtu way gaabantay erey aad tiriba ku jirtaa ciidanka aad u dhaaratay dhaartiyaa ka baxay maanayaa ka baxay mise dowladda aa u dhaartaa ka baxday dowladdu waa ka baxday markii ninkii hadaba xabada ku dhuftay markii xuquuq la isu diiday markii dadkii dalka wada lahaa qolana ay noqotay citizens qolana ay noqotay half citizens muwaadiniin qolana muwaadiniin nusa ay noqotay waxaa lata in la dagaalamayn xalaal ahayd utegida etoobiyaanka waxay ila tahay inay ahayd guul ilahay nagu hanuuniyey ina qorsisan waay geeska africa cadaawad dhowr kun oo sana ka jirtay oo ay ahayd in laga bedelo raggii taajabiy baanu ee geeska africa haddii cadaawaddaas ku dhismayd nacayb isira iyo waxaa la yidhaha bridgelice maskaxyaan aad ninkaasoo ku cadow wuxuu inaad ku aqraato iyo historicalba annaga dhibka saara soo horta markii aanu dubinay inay sax ahay tallaabadaas xabashiintii ilahay nagu hanuuniyey waxaad ku garanaysaa fiir labaatan ka sane u dambeeyey waxaa ka dhacay geeska africa isdhexgalka nabadda is ogolaanshaha
qof ka yar laba tirka Soomaaliga maanta ee waxa ogeyn maanta waydii Itoobiya kugu xeyd dadka Itoobiya kore ad sabay ay ka amsay hargeysa muujo kana dadii ki Itoobiyaan ka haya Soomaali qushaasha oran jiray qolwo la ararayay maanta ila barbaray waxay sanay iyo ila xamar marka dawladdeena ba qaldantay markay qaldantayna hadii qol lagu qabto dhan baad u ararayay hadii aan soo talawray barir baan jibin waliba waxa qabay inay Soomaaliya taariikhdeeda ku xusto arintaasi oo baaldaha geeska Afrika galiso jabada loo jiray SSDF oo horaysay iyo taasan iyo ku niga dambeeyayba magaranaysa inay ahayd taariikhdii nabadda geeska Afrika soo xusay walaalahan imi ka jira ee Itoobiyaanka iyo wadaadarsan iyo waxani wax sababta waa tukhare laakiin waxa abuurmay in la wada noolaan karo oo aan is rasuun caban karin oo hadii wax la isku hayaana si waa hadal loo gali karo marka dowladda aan dhaartay anuu kama bixinay iyadana kaga baxday way 1985 ee state ka dambeeyay hawdkii waatay ha dabeedna jabhadii aad u soo cararaysay baad ha qaybtaadii qabsatay ha maxaa dhacay markaa intaa ka dambeysay ma dhammayn kareen hawlgalladii wax laga sheekeyn karaa intii ka horeysay 1988 oo aniga kullay inta ugu weynay aan wax ka weydiinaya me hadda laba saddex meelood oo ka mid ah waxyaalihii kuugu waaweynaa ee masalan waa aragga ku ahaa hawlgalladii aad fuliseen meelihii aad gasheen markay idinku yar dhib badnayd markii yacni hadda yar taabato horta wax laga sheegi kara ma hadda waa maalmeen qaadanaysa wax maskaxda ay u dhigatay iyo wax kale kala jira waxaan imid anoo barakeyn oo sarkaal ahaan jiray oo askarigu isalaamo oo adigoo sabir aad ka baqato war markaas kala xarbi xayaa taabo oo laga hebidisto waxaan ka imid anigoo lacag qaata mushaar ah oo xaaskaygu waxay si kariyo oo guri degan haddaan guriga joogana miis saraakiileed aan tago waa laygu siiyo waxaan imid ciidan qoroyodsita oo aan kala sarreyn oo aan kala amar qaadan oo kii kale hadduu doono xabad ku dhufanaay ha waxaan imid ciidan lagu oranaya ciidankii xukuna u talay oo kabalahayn oo dhaxanta wuxuu ku wadaan lahayn oona rasaasiinayn oo saashikaada reeraha nooga soo qaada madaka nooga soo boo waxaan imid ciidan badankiisu aanu maalin qura digtoona la oran iyo ciidan iyo quryaagu caynkaas wiyi oo ragga qaarkii 5 sano 6 sano jabadii hore ee jabadii jabhada galbeed loo jiray Soomaali galbeed ha maxamed cali iyo kasii horreeyay maxamed ayaa soo taabareeno iyagoo yaro jabada oo qirtay noloshooduba jabada tahay waxaan u niman amar ku ceebleeyay waan amar lasiin iyo kala dambeynto aan maqlin qisaan ku siinayaa markaa dhowr cusub joogay baan sahan isla gal horta socodkeena martay u noqotay way ilaa barigan taabar ku jiray in leed sarkaalkaaba ugu dambeysa orod iyo lug marka imika halkaa dadku halkaa doonaysa lagu maqwaysa gaari ma jiridi marka waana lugtii bartaade oo misaankii rida waana islasay sidoo jeena soo xidha laakiin yelkeeda waan isku adkaysa shay dambe meel dibi la ilaama joogay habeenkii dambe ayaan kaxeeyay 10 nin oo saahna oo rag badan ay ka dhuleen qaarinteen dhagax laydhaaya baa ku jiray way nin loo oran jiray isagoo masayr wax ku dhintado afweyna loo jiray way waxaan qoladii maxamed cali ka hadhay ragga meesha haysta raggii afraad ninka loo keenaba way tijaabiya way bal hadii la intu wax garanay iyada waxa taan deen soo lugu ay mugti hanba ama hayna soo gaay hay kan qureen waxaan sida alla baa soo arbishay way marka waanad kamid noqotaa tiraa yes is kamid baan waan warweynaa wiil go'der sidoo ku dhaqaajin waa sidoo tokir turoonaa inta jirta waan si aan fiidkiyo maashi baan ku dhawaanayo xogey baan u arbishno waxa maanaan yeeri maalmaleed gudeegan hordida u diid way waan soo noqon togan soo talona saacad marka waa saddexdii labadii markii meelaha markaanu cabaar soo soconay meela fa islaam loo soo dhawnahayba ayaa la dhamaay way way dhamaay way reesal xagga soo socona waxaan in celiyo north buu kaca ama noqon lina figeeder baa toox wad mayna waxa nasta kambas ha kay bilaad uu raacdo tawa kambaske way markaasaan ku oreen yiraahdeen deen waxaad wada rasaal ayay ah ha waafaqsi noo soo diray wuxuu doonayaa inuu la xareeyo inuu la xareeyo
warmaa waanu qaldanahay cadow baan ku noqonay warmaha xaggan u noqon eryaamiya dhadi wax baa jira mogta baalka waanu ku dhigay waxaan warmaa kan masoo kan xaggan ujeeda markaasay idhaahdeen maxay bartaadan yar ha qaado warna wadi anaga doonsa inaad faqashnoogiso adiga waad qurin dabada lagu qabto kurasaan kuri ma seexnaa waa dhabaasanahay waa kan yar bariyay waa la isku qabto waxa ha haddii aad adoo dham ay aad sir duduubto habagam ine waad kala mirmaysa war inti waag bariy kaahi cadda xagga ka soo baxay iyagii baa kukaxayn gaada kuu geyn gaada e kurasaan walla waa runtaada oona ka yaacan waa ku ictiraafbag yaran usoo guuday may waxba ma ictiraafin way markaan wey kabid cadana barnaamijkii la waday ayay leecshada maan ku idhi waxaa la ogerinayaa alle baday ciidanka samatra galab casaran soo fariistay iyagii waan shiri warqad baan soo qaan baa baasay halkaa wadaa marta halkaa xabaalaa mara halkaas waa dergad halkaa meena ku aasan kolaasi ugu yidhi kii ciidanka haystay adoo alle baday maad aragtay way beri ayadoon magaalahan bay gudubay soo geenaan raaci jiray way kusuul iminka ma aragtay beryahan xabaalaa dhi waxaad sheegaysay dhismahana dad kale saan ku ihi maya saadaa waxaa sheegaysa xagga keentay kulasaan warbixintii warkii la ii keenay ayaan dee kaartida ka sameeyo maa kulasi wiil murqada yar haa oo mid halka ku jirta kulasaan dergada dhinacida xabaasha say udhaxaysa way kulasi wiil o halkaa meed garanaysa kulasa kuri haa waa tan laynoo sheegay kulasi wiil haddaa kasoo saar bada aduu way aduu kasoo saar ka saar meel aad sheegiso bar waxna ugula hadla iyaga ninkan horta raggii mugu asalay ciidamo way tababarteen oo waxay barteen oo ku sheegay waxay noohaa ma garanaysaa markaa nimanka halkaa aanu iskaga soo bilownay ayay u baay waxay dhahaen noo gebi jireen oo waanu maagi jireen adu markii dambaan waan iskala qabsaday oo mar warbay ku ictiraafa adu mar waxaan waxay ku ictiraafeen ila erageda ictiraafku dhacdaaa ctiraaf waxay ka baaday markii aan meel loo wagan halbaa beri kaga luntay halkaana beri waanu degnay halkaana beri aan yaraaba garashadii dhulka iyo ayaguhaadeen waxaa loo lahaa kan marayiyo magaalada waxbu ka yimi markaasaan isla qabsanay taas waa waxyaalihii yare faniga ahaa magaalada markaasay ku aaminen markii intaad wax cilmi u keentay ee dambe ee dee magaraysaad taas waa waxyaalihii yare faniga ahaa ee dadka maratay waxyaalaha dee se afgarawaag ahaa lakiin bahasha jabada la yidhahda waa qof islaami wax ku degdega maa marka waxaa dhulka iska dhigtay aqoontii militariga soo qaadatay iyo tiiskuul sarkaalnimadaadiiwaxaas oo tuuraysa wixii odhan dhulkaa soo dib baad u jabadaysaa maad sameyn oo dabeedna waa duruufta cusbi baad la qabsa marka waxaad wadaa ciidan aan raashin lahayn oon hub aanad siinayn oo aan disbili lahayn oo aan ismaq lahayn oo iswada sima wada leega oo idinku dagaal ku jira saacaddaa nin waliba wuxuu doono u go-aamin karo marka waxaan qorshaysanay taas waa waxyaala markaa mesh waxyaalaha intii ugu tababaro baan yaan bilaabay si fiican bay iga qaateen ciidan adu baan ka abuurmay si fiican isu maqlay jaanta isula helay deetana waxaan sanay inaanu marka hore raacyada hore ee cadowga naafayno marka hore inu sahankiisa iska joojino aan iska qabano waanu ku guuleysan haddana waxaan xeryihii uu ku firdhiyay xadka ayaanu naafayn oonu sas ku ridnay oonu habeen qudha hordoo diidn anaga rag raga dhintay marka aad baad ka madax ahayd adugu hargeysa ka mid qoda aaggan hargeysa ku aadan kabacdina qorshaha laba waxaa sanata badan inaan gaado dhumucda hore ilaa toban kilomitr ee guutada wuxuu dhigayaa saddex iyo toban ayuu ur dhigayaa xaruntiisa hurimahana xagga horaa loo soo fidiyey marka inaan hurimahaas cagta mariyo oo naafeeyo kabacdina xeryaha batalyanada dee ururada oo saddex toban kilomitr xad ka hooseysa qorshahaasas esna ma qaatay warkaasaanu xadka o dhan ka bilownay deetana markaan ala soo gelaayo dalka iyaga oo nimankuba sas qaaday oo miino iyo mir iyo ugaarsi aanu kala daalay oo nimankii deelen ee maxaa noo dhexeeyey anugu meelaan ku noqdo ma leh anugu amoowana dhataa amoowana dalkay galaa meelaan ku laabta ma laha laakiin ninka yimi xaamar buu ka yimid naag buu soo guursaday ama caruur bu gurigiisa isleeyay lacag buu raadinaya adiga way kaa horeeya waxaa isagu lacag ani hubkiisuna kanusta ee ah gurigayda waa kan haysta oon ku socdaa dee isaga ninka iga soo horjeeda wuxuu doonayaa inuu meeshan ka dhaqaalaysto oo uu dadkan dagaal ama dowladdana lacag ka qaado dagaal baa socda uu kharash badan ku helo ama ummadan badee uu boobo waa nin meesha nool ka doonaya ana igama dhaxayso death or life marka labada ciidan saas kula duwanaa waa ku oran jirada waan dhacsayaaliyo waxbaa kelin baa la sii aya iyo maga badane waa nin gurigiisi la haysto weel ku noqdo haysa oo nafa haysa indhaha maa madaxa ku casaalaya way halkan kasoo gala hadaba waxbaa arrintaa ayaan kusii daalin meesha iigu daran baa kusoo gelinaya imka kun iyo sagaal boqol iyo sideed iyo sideetan waxaa ka dhacday taariikh
aan muddo hore u dhicin geeska Afrika. Adigu waxaad ka mid ah ciidankii soo galay magaalo madaxdii labaad ee Soomaaliya ay lahayd markaa. Waxaad u soo joogtay iyadoo dhimatay oo dhulka lala simay. Qaybtaadana waad ka qaartay, waad ku lahayd. Ciidankaagii cirka ayaa adiga tegtay airborki kasoo kacay, adiga ku garaacay. Madaafiic baa lagula dhacay. Waxaad markaad ka ahayd taliskii waxaad ahayd, waxaa u babacdhigay qaybtii loo odhan jiray 26-aad ee ciidankii Soomaaliya ugu xoogga weynaa oo weliba lagu soo kordhiyay ciidamadii Soomaaliya ay lahayd oo dhan. Markii dambe ayaad idinkoo tiradiina ilaa 3,000 lagu qiyaaso, 1,500 isu qaybiyey weliba, oo itaalkiina iyo xisaabta lahaydna dad babac dhigteen. Miyaad waalaydeen? Ma la odhan karaa yani intiina noola ilaahun ba iska nooleeye, dad abdala maydaan ahayn oo xuwaalan badaydeen oo magarafa iska soo badeeday unuu yidhi uu naflacaarihi uu yidhi masalan waxba yay naga soo hadhin. Se kalsooni kalood qabteen bay jirtay. Sidee wax u dhaceen? Ku duleysiyey weliba oo labadii nin ee cadow olka ahaa. Okay, wali ku duleysiyey. Markaas si samre si kooban kuugu ii kala saaro. Ha, markay labada go'aankaad qaadateen baan go'aanka qaadan ku sheegay. Horta markii SNM ay buuraha gashay ayaa afweynay in kastaba ay ka yaabeen, waayo SNM waxaa xisbi shacbi oo isku karsoon. Ilaahu naxariisto, rag badan baa ku dhintay buuraha, waliba dhici galbeed ka boqol gaaray wada mutacallimiina. Laakiin dhiirranaantoodaas waxay keentay in la ogaado dadkan SNMT inay ka duwan yihiin jabhada kale oo go'aan leeyihiin inay ku dhintaan iyo inay dalka qabsadaan. Mingistana waxaa kusoo shiday ninkan imika ma la siiyey colkiisii, waa ku heshiiyey. Annaga qorshaha wuxuu ahaa dagaalkii hore ee buurahanu galay, markaanu akhrinay qalad buu ahaa inaan buuraha galla, waayo ragga meel cudur gaadhatay. Haddii intaas magaalo madaxa Hargeysa dhexda ku dhiman lahayd waanu isku herdimi lahayd. Deetana waxaa la qorshay inaanu abuuro ciidan adag, tababaran, adkaysta inaanu magaalada galno. Processkii 70% noo dhammaaday, 10% meelahaasna noo harsan tahay ayay heshiiyey. Marka meel aanu ka hanqano ayaan joogno. Dagaalka miyaan buuraha gallaa, miyaan magaalada gallaa, misaanu ka horreegnaa, dee waa la isweydiinayay. Waay. Horta ragga arrintaa ku dheganaa ee ra'yiga maanta iyana mar daba buur ku jabin lahaa ee ku dhiiranaa way badnaayeen. Axmed Ibraahim galadeeda jooga ka mid aha. Waay. Axmed Kaxin baa ka mid aha. Waay. Nin kale ayaa cilmi galaan, Maxamed cilmi galaan oo war buur horan ku khasaaray, inaga daa ilaaha baa ka mid aha. Ibraahim dhegaweyna ka mid aha. Laiskuma diidin. Waay. Waxaa taliska haya lagu naxariistay in Xuseen Sheekhi waa gulotalantay iyo Axmed Mire iyo Xasan Yuunis iyo go'aan xalaal ah ayay qaateen oo aan cabsi lahayn. Ilaa haddii ninka horjooga kaa baqbaqdo waa bashaley. Xilliga adag. Deetana waxaan weliba goosan oon ku darray qoladii kale saraakiisha ay wada joogeena inay saraakiishu madax madax ugu horeyso saan ciidan ku soo maagay. Saasaa idinku ugu horgashaan Axmed Miro oo ah baanduuli ahaa iyo Maxamed Kaxin oo hogaamiya Barco. Waay. Aniga iyo Ibraahim iyo Hebelle oo dhamino Hargeysa. Maxamed Cilmi Galaan, Axmed Dhagax. Laba qaybood baad markaa isu qaybiseen. Wada labada qaybood ciidanku ahaa. Waxa weeye qolona 7-kii bay gashay, qolona 3-kii dambeysay. Logistics problem baa. Ha, maxaa? Dad badan baa. Dad badan baa taafas ka sameeyay. Ha. Ma ahayn. Waxa weeye wixii aanu haynay markii hore waxaanu sameeyay bariga waayo jiid ee bay marayeen iyagu. Markaas shidaalkay ayaa naga kulay. Markaas shidaalka soo qaatana 12-kii baa naga xiray. Deetana. Ilaa waxa la isugu yeeray noqotaan. Ha. Markaas shidaal tuuga ah. Iyaga waxaan hayno hore aanu iyagu maadaama ay deenaga hor dhigaan waa dhunahay inaanu iyagu qaybta hore qaateen kii aanu sugeynay markuu gudoomiyihii siraayna aqbalay ee uu saxeexay ee isagii leeyahay haddaba adoob jirtaa aduu inta aan geed meel geed baan kaga hoos saxeexay hoostiya baad dehaal kii waxay isagu nimanu raaci kareen waa itoon muujiyay kare markaa aanu baxaday degdeg intaan aanu gelin meesha intiidan gelin baan isa degdeg saacadaha ka baxay Ethiopia waxa lagu soo amray in ciidanka la soo celiyo isagana de sida xilay hadii de Abdulsaadiq soo aan ku wan lahayn Maxamed Xashuur baan ku ruwaan noqonaya beer taamla ku ajiray isla magistu beer soo sheegay uu ruwaan noqonaya waa ciidanka soo celiya de tar waan saacad gudi ku dhaafaday magisti ha ilaa heshiis kula soo galay ha ilaa minuutii kale sigi kees niftaas
kolka markii go'aanka la gaaro la isku raacsan yahay oo dadka ka ariga la jooga iyo ka toon jirka iyo ka magaalada jooga iyo ka miyiga jooga iyo kuwa iyaga markaa hubka siday waa laga sinaa sidaa yana sidii buu ku qaatay dadkan faallada iyo waxbaa la dacaday waxbaa la akhriyaa ma jirin qoladii taliska noo ahayd oo wasiir gasha anaga waxaa ahayn Jaamac Cali xasan yuunis axmed mare iyaguna si xalaal go'aanka u qaatay raggaygii qaybaha hayana si wacan baan uga gudoonay marka hargeysa waxaa idin madax ahaa dhegaweyne afar dayb ku xigay afar kale adiga iyo dayb iyo maxamed cilmi galaan waxaa taliska magahayay marka ibraahim daybna baanduuluux anuu sahankan lagu magacaabo maxamed cabdilah askar obresha kuwa xuunshu cabdiraxmaan oo cali dee waa la badnaa intaasa talimaxmedmaxamedlooga guutay kala watiin oo markaa loo soo dhiibay markaa dee waa laisku nimba nin kale ilaa xagga dambe mar ama ka joog ama gaariga dambe raac amaabadan ninna mudoonay laga adigaa madaxa xil anigu wuxuu jira anu xilmahay anu qolidan qaadin adu hel xilka ahay dadku xaqiiqo weyn marka waayo raggii soo tani ugu weynaa mu ahayn maxaad axmed amrey kaan iyaga waxbad ugu horraaday markii aada soo baxdeen nasal hargeysa saad usoo gasheen iyo ciidamada soo dhaafteen iyo sheekadaa anugu tiidi hargeysan ka ayaan ka warabay way sahankada wadada anaa qoray way ciidamu diray way waddo cusbaanu jeexna wadda kootarbaan hore aanu mari jirin way waxaanu qorshaysanay waay araggii hore intay ahayd inaanu kowda maalimo galo aanu dhaqaaqno deetana aanu galo lixda afar saacadu na socono ciidan fara badan baanu ahayn baabuurtaa naga duug ahayd oo de baabur sheebeel ahayd waxaan ugu talagalay diyaaraddu inay hadday u bata marna duqayso markaana aan ku beeganay makan yaro adagoo aan maroo dhacay darosh yaan muraynay dabataxanta markaa inaa diyaaraddu waxbada naga qaadeen mar labaadna aan ciid u dhacayso maxaanu u doran habeenkii waxaan ogeen qoladaynu habeenkii magaalada kaga adagnahay oo magaaladu raacayso aanu kala naqaano oonu habeenkii naafayn karayna iyaga subaxnimo dambena aanu isku waabarisana anagoo de magaalada markaamidkiiba waxaad kala qaadeen way qorshihii hore kusoo dhaqajinay kowdii maalinimo sidii baa u dhacday markaanu soo galay meel fahal dhahabay diyaaraddii nagu soo caashaqday way taragaraysay waxbaa ka xumaado waxba nagu mayrdi jidgooyay noo dhigeen labada ciidan ee cidrooshiiba gaaro noo keenay way oonu jiirnay waxaan la kulmo oon hakiye cabaar ciidan gurmad ka ahaa oo ku socday ka soo baxay awdal oo tabaangi watay boorba ka yimid koowaad oo jidgooyadaydii dhexe aanu gebir dhexda dhigna soo kasoo horreeyey ayaanu cabaar dhowr afshan meelaha naga dua ceed nagu riday deetana wadada xagal baan kasoo dhaacday xagal oo daroorintaydu aa taqaano aan hore loo maro rafahay gaarigu naga xumaan iyo waana si wanaagay saddexda arimaan soo taagnay taliska guud intaan wadada shaqo mara oo marta buurteena xiis lela dusheeda wadadii shaqo cumar samayn jiray magaranaya maayna tii orgalaha la odhan jiray xagal markaan kusoo dhacnay ayaanu sheekh cumar soo marnay isha colosha buurteena xiis lela mara taas ka bilowna waan ku kala baxnay xagga galbeedka xigta ayaan taliska guud idinkoo wada socday inta dhammaantayo baburtana way noogu luudaysakun iyo laba boqol nin baan iyo dhowr iyo afartan gaari markaa baaburtana leerkaan u deminay oonu kaga soo dhaacnay baaburtana lama socon ragguna wuu lugeynayo oo filoy baanu hareerka ka jiray markii hore waxaa noo qorshaysnaa haddii aanay qolaasna hakinin markaanu soo joogno masalaha in ciidankii loon jiray sancaane oo watay allah unaxariistay aadan cabdi cishil wata aastay iyo ninkii weerar loon jiray islaaha unaxariistay inay iyagu erboolka aamusiyaan waa isdhaxaadun ku tala galay baa iyada caad la qabatay oo xusadheeriya ay wateen ninkii loon jiray jeroga dhintay iyo way saxdayo marka waxaad inaanu iyaga qoladan madaarka intayla joogta ay naga aamusiyaan intada kale aan ku dhaadhacnaa in qaybta magaalada qaybta laakiin qoladaasaan hakisay deetana qolo kale taangeela ayaana erboolka naga xidhay deetana dhammaantay waxaan kusoo dhaadhacnay xagal isku meel noqoto deetana toos maan u weeraray qaybta dee miyuu ku akaday morgan deetana markii waxaanu qabanay birjeex horta xero dhan habeenka hor ka saaray way maxaa nagu dhacay anagana jabiyey isgaarsiin la-aan raaryadina wakitokiga oo isku xidhada maanaan ciidanku ismooga iyagii ma jabeen eerboolka isugu guureen annagana waagi baa nagu baryey idinkoo qolaba meel joogto haddee annaga waa isku qaldabayna xitaa rag baan iska layna anagu waayo rag baa gawaadhii ay soo qabsadeen kasoo qabsadeen qoladan faqashtaa aanu iyagii moodi oon isaga ku dhufan deetana waagi markuu noo baryey markaasoo gasheen koob iyo soddonkii may may yaad soo gasheen hargeysa abaar saddex bana labadii markii goortan laydinku bilaabay madaaficda iyo dayuwaan kusoo wadaxaj waa goorma hadegdeg
habeenkii saa mokalna sida aan u sheegnay dhacdo anagu ilaa waxaan ahay dambiil yare markaan soo galay magaalada wixii hal naaskeed gaaray iyo wiil iyo gabar waxa la xisaabaa bidaar iyo cirnaa u baqday habeenka way waxba ah wadiin oo cirnaa bidaar waxa la xidhan yaraha wali habluu dhigayhi ayaa dhaaf xidhay iyaga dhaawacii soo qaaday iyaga kiilu soo xiray oo qariyay iyaga ciidka isku xidhay inta dmuuka soo kaxayaan ayaa waxa xagga idaacadda waxa ku jeesaa inuu qabto marka hore inay cabigalaan axmed ihana central suuq ahaa isaga waxa lagu hakiyey gureed xoogri kaanu ku dhaafeeyey marka ina cabi maxamed cabigalaan guutay sancanaga u tallaabay qaybta ihin idaacadda way aadan cadde markii ay halkan kaga xoog badan kaga yimid ihin culays badan halkan birjeex birjeex ayuu ku biiray maxamed cilmi dehada maanta waxaan xoojinay idaacaddii agaarkeeda anigii colan ku jiraa dhexdaan lagu kala gooyo waaga noogu baryay meesha lagaado halkan dooxa ee baar gurad ina ciisa shishay xerdigaagtii ayaa nogu soo baxday toban ayaa cagweyn anoga cumar maxay cabdiraxmaan oo cali nagala xuunsho aniga huwa waxaa raac dhinac baan u goonay ma laha tan inaan iska helay way bartaas horka lageynay sheedaanu ka dhacnay mid soorog bidaala mid baan isku dilay meesha maxay ahayd ina aamin beerteesa col iska helay cagtaan u hufnay waxaanu qabanay maxaan ku dhahay meesha lahadayhin biyashiina way halkaa dabaan u baxna si aanu ciidan ka kula marka maalintii hore maalmi hore iyaguna waa jahwareera anagu waan adiguna waa jahwareera lakin anaga dadka baana caawiyey marka wax lagu soo ururay xaggiinni baa oo sancaan iyo guutadii la oran jiray ina cilmi galaan aadan cadaha iyo cilmi galaan iyo tiidhay waxaan ku biirtay ayaa dee halkaa xajistay marka saa laysku soo noqba labaadii markii aanu ku jiray dhowr soo ayaa waxaan ogaanay total way bay saddex bishoor ah ayaa raggii naga wada dhaawacmay weliba siba saraakiisha wax dhintay wax dhaawacay noqday saddex bil u jira lixdanka cisho u dambeeyey taliska anaa kaligii joogo saraakiisha badankooda wax dhaawacay ani xusedheere lada naxariista oo caada iga soo caadaadla ka yimi oo caada iga soo gaaray dabeeto waxaan gaaray nin cabdilalo jira alaa naxaruus ayaa ciidan watay xasan xasan baalkan ahayn xasan gane maaha maxay gane iyo sancaane qayb u weyn ayaa tagtay total ciidankii saddexaad ee xuseen dheere watay oo xoog lahaa iyo ayaa ina kale waysa cadda iyo ayaa nagaga rogay oo iyaguna waxay la kaceen beeraha intii niyuhargisa galeen ayay afaraatanaad qabteen oo airboolka u dhawaaday deetani wafsiga calasdar waxay kasoo wareegeen inaan naxaro dusha way marka waxaa noo laabnayd inaanu ama xaggan markaan joogno naasa hablood qorshaygu wuxuu ahaa in saddexaad aanu kasoo rogno dusha way oo inaan naxar dushiisa aanu dee berjeex halkaa ka goyno way ciidanka sayid cali oo iyo xaggan way ku ballaaratay jiidina aanu ka tallaabino biriish agtiisa way oona cusbaal ka qabsano dee raggii baa naga naafuriy oo boqolkiiba nor iyo rag dhamaaday deetana waxaana soo galay geeljirihii nimanki nagayay la baxay oo bari iyo galbeed hargeysa afarteeda gooyo nin waro qori qaadi karay halkiis bu kasoo dhaqaan hadda afarta gooyay magaada boqolaal raga ku gaar wata ku qarmac wata ku hilib wata ku lugeynaya ku ordaaya wadan wal u hargeysa ka baxda iyo nec walba nin waro halkuus agana ka maqlay iyo qoris kasoo qaaday afar jo markaasuu ciidan kumaan kun isoo taagay dabeeto waa markaa markay bilaabayaan ay ogaadeen infantry in dadkii dee dagaalamayo dadkii oo dhami dagaalamayo maca shicibkii ayay amarkaa bixiyay dee ninkaa odaygaa hee sabatar maalintii imsaad bay ahayd marka qiyaastii in koob iyo tobankii ahayd baa umalanaya juun weygii u horreeyay bahay waa i qurxayd oo beri hore la weydiiy waa wanaayay laakiin koob iyo tobanmarka waxaan arkay cajalad taliskii ma garanaysa markaa joogay ay iska duubeen iyagawaan kulahaya tan garaacayo la yaab leh oo ma garanaysaa malaha waxay islahayn dee la heli maayey axmed warsame iyo ha uu tilmaamayo madaaficmagaaladii oo qurux badan inta lagu tuso haddana la dhac marka waxaan doonayaa inaan ogaado maadaama aad taliska ahayd nin military ahayd garan karayso qiyaastii military ahaan awooddii ama wixii lagu isticmaalay meeshaas markhaati ma doonto weeye xagga ciid wax laga soo ridayay inaanay isku proportion ahayn isku level ahayn waxay idinku aad rideyseen iyo waxay dee igu soo ridayeen
waxay idinku soo dhacayay qiyaas markaad qiyaastu siday u bilowdeen goor bay bilowdeenxagee la eegtay anu markaa raggii taliska hayay dhegoro u dhaawaama oo maxaad cimgala u dhaawaama oo dhagaxa u dhaawaama taliska anaga ku soo baxsay iyo xuseen dheero markaa iga yimid yihiin xaggii cadaadi kaaratani ka ahaa lixdan kaa cisho dambeeya ay balaadu dhacday habeenkaan u yarahay soddon afartan miidan qaadayay iyo konton dhaawac ah waa intaan soo helo ee ciidankayga ah iyo intuu aqalada ku dumaaya iyo inta umul iyo oday iyo islaana iska dhaaf inaan ogeynba ee maal dambe halka lamid ba yaale jawaan ku duuba ahayd yaana ayda cunay habeenaan lixdan lixdan qaaday dhaawac miida askartaadii ah jaan haadiya ragga hoogkastaa ilan kuwii dambe soo galay ribiyaana waa haddii moogta habeenka aan u nasto dhowr iyo toban qaadi ama sideed miida dhaawac intaas ka wadno intaas waa waxaan qoristay anigu aan garanay aagga ku jiraan hadii aan markay ku dhacday wada socdee laga soo qaadayo laakiin guryaha dumaaya iyo dadka ku dhex aasan ee ku xabaalman ilaahun bay ogaan karaa waa marmar qof kubaad ula halkan in dhaawac baa yaalan ama guri caruur iyo islaan iyo waxbuu kulmaya kaalay soo gurmaday ayaa ka mid ah sidee markaa rasaasta inta badan goormaa tobankii bisha meelaha juun ayaa tidhi waa la bilaabay ha dee ilaa iyo kusbay ku socotay amarkana waxa bixiyey dabka culusaha halaysdalaayo de waa tii cali sabtar baa bixiyey waa lahaa lama lahayn uu bixiyo waa tii loo soo joogay waay dabka culusa naafada maalintii la bilaabay dee raadiyashan ka maqnayd dadna waxa la bilaabay dhegeysanayseen annagu rakaal baana soo dhegeysan warkooda annagu si raadiyo la xidhiidha maanaan lahayn oo dhanna faa'iida inooga ahayd dhanna khasaare inooga ahayd deetan waxaa la bilaabay saddex jeero meesha joogay ama ilaa buu jaxayana inay saddex maalintii lix saacadood dusha laga garaacdo diyaaraddu in ka badan boqol madfacna waa lagu soo jeeyey oo madafica kale jaajaadka ah magaalada makalaaqaana magacyo uu sheegayaa dee wuxuu leeyahay qaybta kuwaadka dhamaan karamaye dea soddon waa kadhiira labaatanka mac soddon hawsaar dee ay nooc haddii sida u qiyaaseen daad cris kon qiyaasto waxay ku tala galeen ivery one feet ama one tir magalada halkii laabo ee amaankii mitir ee dhulka kamidaba magaalada hargeysa umad wax ku dhaco marka arooya gabkaasaa noo qoraa idinku maxaad rideyseen marka anigu waxa ugu weyn riday wuxuu ahaa qori taranta ah oo kan eerantay arka nafsada iyo bahalkan la yidhahdo hobiyaha yaryar oo dhowr xabaan haysteen oo qolada teknikada kulmood meel oo aan odhan jiray daari dushood saara oo kolka anagu manan rastanaan sidooda manan haysan marka waxaan ula egan jiray ama gaaday ama meel tala soo nuhubno dhibicda roobka marta barfan dad ku dhaco kale ama ku dhaco adiga nasiibka ayaa dhacaysa marka taa imanka imisay socotay bahashaa ilaa august july iyo june iyo july iyo august iyo september dhowr tobankeeda ilaa bisadan ku leedeen dadka iska da-ay cidlay noqotay ilaa dadku dhammaaday ciidanka aan loo galay dee boqolkiiba lixdan baa dhimasho noqday saraakiishii iyo raggii madaxa joogay magaalada wixii shicib ahaana dee inta dhimatay konton kun bay ku qiyaaseen dee qoladana waxa xisaabtay inta ahayd mooyaane hanti iska dhaaftay iyada waa magaaladan loo laaytay taa madaafiicda waxaa nagaa daraa waxna wuxuu nagu soo jeheeyey toban jabhado oo dhadhow jabhadaha ka xun ciidamada militariga ah way iyo ilaa labaatan taangi ama soddon taangi ee magaalada lagu soo jeheeyey wado walo hargeysa saa ubaxdaba taangi baa lasoo geliyay iyo bebe dab aan kala goyan kugu soo furaaya iyo jabhado toban jabhadood oo toyorbas ay tahay ilaa shan boqol afar boqol oo nin xisaabay kusoo daayay baa tii marka jabhado toban gaalaya ilaa dee shan buuto oo ciidana ilaa soddon taangi ku dhawaad bebeyada iyo qoryaha yarna kala jiifa iska dhaaf waa madafici ku waawaday laakiin tayar baa ka daran oo shaandha ayad aan midna dhaafeyn iyo b m iyo b baalaan laa de starling organ ee aragteena konton konton ku dhacaan oo toban xabad dusha lasoo saaray eenu dhacay laakiin meelaan u baxna male ma baxayno halagu dhamaado waa maalinta waxa dhaa hadda imaa fi baadinaha biciisa waa imaa fowqaha biciisa war bahashan ama dusheedu maciisa lagu noolaya ama gudaheeda laa baxayo waa go-aan waa meel loo baxa ma jirto goorma dhamaatay warka sheegadaas saddex iyo tobankii bisha september yaanu ka baxnay iyaad ka baxday magaalada yaanu dib u baxnoon meesha biyaha lehe biyashimaa dib u degnay way waayo ciidankiiba laga yaraaday waayo ciidankiiba aada nooga riiqbay markii dambe cuntada baa nagu yaraatay oo gaajadii afraabaatay oo dee waxba waan ogeyn
markaa magaalada bakhareedan buubtiyaan soo gura jiray lagu guray soo dhameeyay bihi baan gaas noqday aakhirkii markii khasaaraha intaan la idin gaaray dadkii qaxeen intii kale la miyiga gashay magaaladii gabaahiiray noqotay dabcan waanu aragnay sawiradeedii muuqaalka yeelatay iyo dadka intii ku hadhay iyo waxay ku sheekeynayeen waxay yani isku lahaayeen oo kii safiiray yimid oo dabeedna magaaladii baan haystaa markuu yidhi meeshaasi meel bini aadam nool yahay annagu maanaan arag magaalada horta meel kamaan tegin akhirkii laysku soo baxiyo burcana waxaa ka dhacay dagaal adag dhulkii wada qabtay intiisa badan wada qabateen waxaa laysla soo gaaray 1990-meeyadii markaa 2 sannadood ilaa 3 sannadood baad qawda isku hayseen waxaad samaysay u s c oo idinka laftiinna waad dhasheen iyo tukale oo ahmed orjes oo magaalada saalaynaa dabeedna bahasha xabar badgeysiin cidid baa noo yimid way oo kamid ahin horta ciidamadooda ku marna magaalada 10 kilomitr kama durkin way weliba hargeysa way waa jeexjeex burca maahaasaaso kale uma xajin karaan meel ugu badama leh laakiin hargeysa inta yare masalaha mooyaane galbeedkii uqul waa jeexjeex tegna kuwa mayso dasana anaguna maalinta baan ku jiraa iyaguna habeenkii anaguna habeenkii ku jiraa iyaguna maalinta baan sidii baan kaga saaray deeg koo iskaashanki khasaaro baan u kalahay dadka waa loo baranay calooliyo ma leh ciir kuma qabno haddii dhoolo dhimato kii naga dambeeya kaada hawl badan kaayasa ilaahay guush waana sii waxaagan kale markii aanu baxnay dee etoobiyaan kadib baa laga wada la wada hadlo way ka yaabeen deetana caydiid baa yimid si ilaahay waa lasoo ogolaaday soo noqday hogaamintaa dib loo bilaabay ninka axmed orjes la yidhaha waa nagaga rogay oo ciidan xoog leh waxaa ka horreeyay qolo kale oo taangi badan soo baxday oo hawyo ha lix taangi iyoyariyariya colkiisii ha cumar ninkan lahada cumar salaad ha ayaa hawsha qeyb dhexaadle ka qaatay ka qaatay waat de markaa horta saa loo soo kala dhaqaaqay labada tiro isku tirinayay ay labada qolaba dee u hiiriyeen dee shicibkii shicibki lele aan ahayne annankii gacantooda kii ka saareen ayay dee meeshii jiraday meeshii deetana waa kii caydiidna yimid caydiidna wuxuu ka bilaa dagaalkii dee gobolada dhexe waa ka degdeg xamar gaaday de 1990-kii iyagoo iska lafa maydle nagumay sameen mar dagaal iyago berberay ku dagaalamay nin wale farug buu tiriyay 1990-kii bishii may waxaad go-aan ku gaadheen inaad somaliland goosataan heshiis baad kusii ahaydeen arrinkaa markii hore waad ii sheegto waxaad heshiis ku ahaydeen maxamed sheekh berhaan la ridaahay maaaaeenay ereyga ah xuquuqda inaan soo ceshan lakin xuquuqdan difaac iyaan caddayn way markii aanu soo gelaynay shirar badan baa lasoo galo waxa go-aana noo ahaa waa kuu sheegay haddii aanu meesha tagna dagaal waynu naqaanaa dadka jooga ee maatada ah ee qaxootigii 77-kii ah ee loo tirinaya nimanka reer ahaan iyo nanka argoosan waa cuqube waan ku heshin waanu fulin dadkii xeryaha ku jiray ama magaalada kabadii waxaa laxan maato kale xataa ciidamada isdhiibanaan taaban ilahay taa waana garasiiyey laba waxaanu go-aansanay somaliland labadii biloodo xareeraha oo harkinkii aan aada noola gelin ma aan isku dhacnayo nabad halaga doono tiina waa la furiyey waa laisgu yeeday dadana burca laisgu yimi marka kuusoo koobo distoorka isna waxaa ku qoraa somali dhan baa la qoray leh wuxuu ku qoraa waqtigii aanu banaanka joognay somaliland sn waxay ku jirtay mowqif xaraj qolada shuuciyadda waxaanu arkaysay niman waada ah oo sacuudiga laga keenay waayo nimanka hogaanka ah dee waxay badan waado qoladan mingiste iyo liibiya iyo waxaanu arkay dee nimanka waadada ah qolada maraykanka iyo waadada waxaanu arkay niman shuuciyiina waay saraakiis dagaalka hogaamin soo dhamay ruush bay ka wada imaadeen ruush baa wada haydeen gaariyahaas raaba noogu dar iyo boobe yarshi garley noogu dar wade farsamadii akhriahay waatay markaa labada qof boqolaba qol nagu edenaysa markaa markaanu garan inaan neutral nahoon anagu taay waana ciidanayaa sidaa darteed ereyga goosasha haddii lasoo qaado dee bartiisaa ku bakteeya markii lasoo gala deena si waan wada hadoo layidhi maxaa maanta noo eg waxaa yidhi maanta wuxuuna lagu bixi karaa nin odayaashu dad badan baa u jira xamarta ka dhacda waa la arkay haddee bilo u tahay inagaa saaran waxaas baa la akhrin jiray odada carif halno jiro gabihii waan haya gabihii soo qoran wuxuu baryaa tiri odayaabas oda kastaa saas oru jiray dana waxaa la oran jiray halkaa balaaya kasoo socotee inagu 6 kilomitr dal ku celayna nasiib wanaag waa loo dhammaa markaa odayaasha sool iyo kuwa awdal iyo kuwa dhexe iyo kuwa laasqoray qoraalkiis xeyn waxba laysu raacin inagoo teena dhisano kuwaan aynu ducayno
qolo waxa tala waa laga goostay iyaga idinka laftiina la ka goostay walaal manifesto qolo la yiraahdo waxa maritay tagtay aniga waxba la yimid yala idinka hor goostay waxaan ka warsay calin Mahdi ayuu ma iska yiri dagaal wax soo baraba gobolada dhexe kaasina shirkadeedu la fadhiyo ayuu sanasi xooji dadka sala ugu doobay arda inta ka dambeysay waxa weeyaan imika koob iyo labaatan sano iyo dheeraad Soomaaliland doorto magaaladii Hargeysa lama moodo inay magaaladii tahay burco lama moodo inay tii tahay alxamdulillaah waxaad ku guuleysteen dadka nabadaysan waxaad ku guuleysteen magaalooyinkii inay dhismaan idinkoon ictiraaf iyo lacag kale iyo wax kale iyo wax kale mid uu hinbaash dadkiinni iyo nabadgelyadii kalsoonidii ay keeneen in iminka laga yaabo oo la yidhaahdo hadal meeshan Mareykan baa dhistay mise cid kale dhistay mise xoolay meel kale ka helay laakiin aduu waad ogtahay waxay ku dhismeen iyo waxay magaaladaas ku jirto ictiraaf doona waa tii iminka inka sidaan idinku laftiin weli aydaan is ictiraafin waanu markaan la kaftamayo reer Soomaalilandna la horta idinku may ictiraafteen dalkan ictiraaf unba dowlado kale uga roodinaysaan oo caruurta yarare halkii mirka ka tegay xageed ka timi Soomaaliyaanka imika koroneero xageed tegaysa Hargeysa Soomaaliyaanka imi waxataa afkii lagu wada hadlayay lafteedii malahay weli ku adag tahay dadka dee muddo dheer baa xagga wax la isugu jirayo dhinacii kalena waa adiga og dhibaatada ka taagan iyo hawshu halkay marayso waxaad ka mid tahay ragga odayaasha ahee maanta ciidan ahaan ma ahee siyaasi ahaanna isha lagu hayo ama aqoon ha noqoto ama waaya aragnimo ha noqoto ama tala ha noqotee maxaad Soomaaliland kula talin lahayd koonfurse maxaad odhan lahayd iyadana ama Soomaaliya horta Soomaaliland hadday dhisantay waxaan isleeyahay wax badan oo qabsan lahayd baad ka daacayman Soomaaliland waa ka sara kacaakufkeeda lahayd iyada dhibaatada dhexeeda dagaalada dhexdeeda ka dhaceen laakiin Soomaaliland markiiba waa la daweeyey waxaan dadka dheer isma qal koonfurta hadda isdhex way ninka qoligaysta ma maqla odagiisa laakiin anagu waxa waxaa soo maray ayaa shakhraan iyo cabdiwaraabe iyo odayaasha yidhaahdeen adan heelu kaadi halkaan anagoo ma maqlan hayn anagu waxaasna gaaran baa cigaal iyo haddii la yidhaahdo adigoo kale quba kaymo tal loo dhibiyo aan isku daba taagnaa oo isma qala isma qalka ayaa isdulqaadashay iyo nafurida ah ayay soo naxaa kusoo gaadhay sirta ku jirta waxa way isma qalka labada shalay isku dhacay Soomaaliland maanta way ka heshiiyaan marasa waxay garanayaan isku dhaca iyo seega walaalnimada waxay leedahay iyo xumaantu keen iyo xasaaru markaasoo tii intu iska dhigo walaalkii u dulqato ayuu sii ayuu hawsha wada marka horta isi wanaagaasaan lahayd dhowr nin dadka oon dhareen oo odayaashii guurtay ahayd mujaahiinta wax maqlaaya isagoo naafo oo dhaawac oo kaadin ka socoto weligii ciidda wasiin haddana wixii dalka hormaraya iyo yelkadaan oo baqtiyo odayaashii siyaasiyiinta ciidan oo kale oo dee wax seeska u dhigay kamid heesi ilaahay haridi oo isagoo intaas oo gaaray kolbal haddii uu fariisiga ka tag oo maqlay Cabdiraxmaan Tuur isagoo lixbada heela ka tag uu aqbalay Allah yarxam oo ku soo noqday oo lagu aasay oo la isku saamay yacni waxa weeye Soomaalidu waxa nasiib ku leedahay iswadashada dhibaatooda way soo qaadato taas waa mid waxaan la dhisayna dadkaan istay wax badan oo naga dhimay Soomaalidu waxaan kula talinaa inay adkaystaan qarannimada wixii iyaga ka baxsan markay xaaj ka timaadana ay si wada jir ah ula xaajoodaan oo wanaagsan dhexdoodana ay iswataan si ay iswada jireen nabadooda iyo isdulqaadashada iyo midmid ku gafaa u kar horaado inay kala dambeynta waxgaradkooda hadduu oday dhaqameed yahay hadduu siyaasi yahay hadduu ninkala aqoon lahay kala dambeyntaasna oo tarmeer ku gaarnay in la ilaaliyo iyaga fasan la qolada koonfurta waxaan leh waraag waxay noogu jiraan ku dhismayna inaga oo xaqiiqada waajahna aqalkaa u dhisanay lixdan kugu dumay qayb walba la soo dhiso laba qaybood baan ahayn qaybta talyaaniga iyo qaybtii ingiriiska ingiriiska sida afrika xad waliba isticmaalku uga kacay uu dowladu noqday laba dowlad aan kala noqon anagu dowladina waa in baarkayna waa walaalshayo oo weynow oo nabad hela oo koran u leena idina inta aan leeg maarud ka baahnayn oo dhan markaasaan waxay tari karaa markaasaan iskaashan karaa Soomaali markay isu helowdo hal arko
من هنا قلنا سؤال أنت نمن قاس كعرى أو حكى الجوجيري لو هذا أنا جربنا إن الصومالي سوت ما دو من واحد قبسته إن جيس أفريقيا سوت ما دو إن أفريقيا سوت ما دو إن لا إسكاشة دو في شيء هيك واقع يعرف تزيد لكن واحد نسكت قلنا سيد ده تاكل نقرس بيرجيو هراء أيون سيقال ده وحسقول السنة ويدنتي تبي أنا تيو كنا كنا قلنا لما دولت بعشرة إيه مغيره بوي مدو بيسه لكن سو دولت سيد ما دولت دولت قضي دولت دولت قص بيسه لو سبورة ثارثة لك بالله يا لتنفسي وعد كذا لي مركز دولت سوي من عنقنا ده المدرية وحتى هنا بقى تبي أبي قرر تفكير سيد لا سلك بالله تبي أنا بيقول سايسن وحتى كم هذه أطول ما حصلتها من سبيح عندي وكدالي أرسل ما حصلتي